السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل كان يواشب كده ورر كي غرا تي في قد بدأت حلقان داون دونتان وحا كمدا وسير ركا ترسان حكومة دا سومالي لان أولو دي دي إناي غلان دقمدا عيلا فوين قبل كا سناق يقا ترحو غن واي لكل من حبنها سي وزير دا maamulka Jubaland oo ku gacan sayray codsi uga yimid SSC qaatumo kaas oo la xiriiray inay iskaga haraan tartanka kubada cagta ee ka furmaya magaalada Muqdisho maadaama ay sheegeen in iyaga hab qabiilaysan looga reebay tartankaasi maxkamadda gobolka Baraadir oo xayiraada ku soo rogtay agaasimaha wasaaradda gaadiidka ee dawladda Soomaaliya kaas oo loo haysto eedeymo musuqmaasuq. Cabsi daran oo laga qabo xilligani inay xiriir wada shaqeyneed yeeshaan burcadbadeedda Soomaaliyeed iyo kooxda Xuutiyiinta ee ay taageerto dawladda Iran kuna sugan dalka Yemen. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan Cabdi Fattaax Al-Sisi oo markii saddexaad ku guuleystay inuu noqdo hoggaamiyaha dalka ugu dadka badan bariga dhexe. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaah uu dalay raalli ka noqday diyaar garowba saaxiibayaal. Isku soo noqod haboon mar kale halkani waa Gra TV xasuusna haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliland oo ah guddi uu madaxweyne Muuse Biixi u saaray colaadda ka soo cusboonaatay degmada Ceelaf Weyn ee gobolka Sanaag ayaa loo diiday in ay galaan gudaha magaaladaasi taasoo xitaa qatar gelisay naftooda xubnahaasi wasiirada ahaa. Wasiiradani oo afar ahaa ayaa ka baxay magaalada Hargeysa waxayna doonayeen inay ka qayb qaataan nabadaynta Ceelaf Weyn ee labada beelood ay ku dagaalameen, waxaana markii ay isku dayeen inay tagaan goob shirka nabadayntu ka socdo oo odayaasha labada dhinac ay ku shirayeen diiday in shirkaasi ay soo galaan wasiiradani madax dhaqameedka beesha Sacad Yuunis oo ku dhaartay in ay layn doonaan haddii ay 12 saacadood gudahood kaga bixi waayaan degmada Ceelaf Weyn ee gobolka Sanaag, taasoo sababtay in maleeshiyaad hubaysan ay isku dayaan inay dhibaateeyaan wasiiradani ka yimid magaalada Hargeysa. Wasiiradani oo qatar u galay in lagu laayo gudaha degmada Ceelaf Weyn ayaa markiiba ka firdhaday waxayna gaareen magaalada Ceeri Gaabo iyadoo amarkaasi uu bixiyey bara saabka gobolka Sanaag ka gadaal markii loo baqay waxyeelo soo gaarta xubnaha wasiirada. Xogahaynu helayno waxay xaqiijinayaan wasiiradani inay ka mid ahaayeen wasiirka gaadiidka iyo jidadka iyo wasiirka dastuurka ee Soomaaliland. Madax dhaqameedkani u hanjabay wasiirada ayaa ku eedeeyay in xukuumaddu dabada ka riixayso colaadani dib kaga soo cusboonaatay Ceelaf Weyn, isla markaana ujeedada koobaad ay tahay in dib u dhac uu ku yimaado doorashooyinka. Sidoo kalena madax dhaqameedkani waxay xukuumadda ku eedeeyeen inay sii daysay raggii weerarka ku soo qaaday deegaanka Darar Weyne ee dagaalku ka dhacay. Dhanka kale, xukuumadda ayaa xabsiga dhigtay madax dhaqameed tiro badan oo lala xiriirinayo colaadani, iyagoo wasiiradani lagu wado in ay dib ugu laabtaan Ceelaf Weyn, inkastoo ay weli jirto xiisadii taagnayd ee loogu diiday in ay gudaha magaaladaasi uga qayb galaan shirka nabadaynta. Wuxuud badan ayaa ka baxay gobollada Soomaaliland waxayna ku hawlan yihiin deminta colaadaasi dib kaga soo cusboonaatay aagga Ceelaf Weyn kadib markii dhowaan heshiis nabadeed oo ballaaran labada beelood la kala dhex dhigay laakiin colaaddu ay dib u soo laabatay. Dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda Soomaaliland ay qaramaysay islamarkaana ciidamada ku kala dartay maleeshiya beeloodkii hubaysnaa ee labadaasi beelood
ee ka kala tirsan xabar jacle iyo xabar yoonis isla markaana ku dagaalamayay magaalada Ceelaf Weyn iyo deegaanada hoostaga maamulka Jubaland ayaa ku gacan sayray codsi uga yimid maamulka ku meel gaarka ah ee SSC qaatumo kaas oo ay kaga dalbadeen in Jubaland ay iskaga harto tartanka kubada cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ka furmaya magaalada Muqdisho dhamaadka bishani ka gadaal markii ay SSC sheegtay in iyaga lagu cunsuriyay koobkaasi hab qabiilaysan looga reebay gudoomiyaha xiriirka kubada cagta ee SSC qaatumo Captain Balo oo dhawaan hadlay ayaa eedeymo culus u jeediyay wasaaradda sportiga ee dawladda Soomaaliya isagoo geesta kalena ugu baaqay maamulka Jubaland inay iskaga haraan dhankooda gabi ahaanba tartankaasi ka furmaya magaalada Muqdisho isagoo sababta ku sheegay in qaab qabiilaysan loo ugaarsaday SSC qaatumo loogana reebay tartankaasi Jubaland oo ay isku qabiil yihiinna ay tahay in iyaduna ay diiddo tartankaasi Kabtandala waxa uu sheegay in SSC qaatumo ay waqti iyo qarashba gelisay u diyaar garowga sidii ay uga qayb gali lahayd tartanka kubada cagta ee ka furmaya magaalada Muqdisho maadaama markii hore dawladda Soomaaliya ay ku casuumtay in ay tartanka ka soo qayb galaan hase yeeshee waqti kadib loo sheegay in laga reebay tartanka hadalkaasi gudoomiyaha xiriirka kubada cagta ee SSC qaatumo fariin ka timid dhanka maamulka ayaa soo gaadhay Jubaland taasoo lagu sheegay in ay ka haraan gabi ahaanba tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee ka furmaya magaalada Muqdisho haddii kale Jubaland ay ku cadaadisay dawladda iyo wasaaradda sportigaba in SSC ay ka qayb gasho tartankaasi hase yeeshee xogta aynu ka helnay ilo muhiim ah oo ku sugan magaalada Laascaanood kana tirsan xiriirka kubada cagta ee SSC qaatumo ayaa noo sheegay in Jubaland ay afcad ku diiday arintaasi sheegtayna inay iska xaadirinayso magaalada Muqdisho si ay kaga qayb gasho tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir Jubaland ayaana u sheegtay SSC qaatumo inay u hoggaansamayso warqadii ka soo baxday wasaaradda sportiga iyo gudoomiyaha xiriirka kubada cagta ee maamul goboleedyada oo Jubaland ay qayb ka ahayd taas oo looga tirtiray SSC qaatumo inay qayb ka noqoto tartankaasi warqadda soo baxday ee lagu asteeyay waqtiga uu furmayo tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in SSC qaatumo ay ku guuldareysatay inay soo buuxiso qaar ka mid ah shuruudihii looga baahnaa si ay tartankaasi u soo xaadirto dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe ayaa quraac sharafeed madaxtooyada ugu sameeyay xidigaha xulka kubada cagta ee maamulka Jubaland madaxweynaha ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xiriirka kubada cagta ka dhageystay shaqooyinkii baaxadda lahaa ee bilihii la soo dhaafay ay wadeen iyo diyaar garowga xulka kubada cagta ee ciyaaraha dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir ka bilaabanaya Muqdisho madaxweynaha ayaa guul u rajeeyay xulka isagoo sheegay inay garab taagan yihiin dhammaan shacabka iyo dowladda Jubaland isla markaana ay rajo weyn ka qabaan inay guul kala soo hoyan doonaan ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa lagu wadaa in 29-ka bishan ay ka bilowdaan magaalada Muqdisho waxaana sanadkani aan ka soo qayb galaynin tartanka Puntland oo arrimo siyaasadeed uga hartay tartanka kubada cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir aanu siga wararka kale maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saartay amar xayiraad safara oo lagu soo rogay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee waddanka Soomaaliya Bashiir Macalin Cali Xasan oo loo haysto eedeymo musuqmaasuq maxkamadda gobolka oo qoraal soo saartay waxay sheegtay inuu codsi u soo gudbiyay xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka
واي تلمامين انو باريسكو هايو اغاسمها سيدو كلا محكمة دايا شاكتاي ان نين كاني لو هايسو انو مسوغما سوقي ديق لعاقيد او كاتمد دولة داشينها تاسو او مامولاي بشير معالين علي وحا حيراد داني لو سببي اي ان حافيسكا او باريس كو هايو حبكا لو ماري ديق لعاقيد او سفارة داشينها كاتمد او مامولاي بشير معالين علي حسن اينا هلين حوق اها انو كبحي الربو دلكا ايا لغو يري قرال كمحكمة دا ورقادا يسو سارتاي محكمة دا قبل كبنادر ايا سيدو كلا لغو شاقاي انا يقبشاي عطسيقا هان تدور كا قرانكا اينا حيرات سفر كسو ركتاي اغاسمي بشير وحا يقبشاي محكمة دا عطسيقا حافيسكا هان تدور كا قودة قرانكا حيرات دا وحين قوامسين حيرات سفر لسارو ايدي سنة بشير معلن علي اغاسمها وسرد قاديد كي يدو لسته ودا ايدالكا محكمة دايا فرتي هيدا سعودال كي يجين سيادها اني فوليسو عمر كاني انتا اي باريستو كسعوتو اغاسمها قودة وسرد قاديد كي يدو لسته ودا وحي فرايسا هيدا سعودال كي يجين سيادها اني سفر كا كجو جيان بشير معلن علي اغاسمها قودة وسرد قاديد كي يدو لسته ودا انتا اي باريسو سعوتو ايا مركالي لغويري امركا كسو بحي محكمة دا بشير معلن علي ايا كمدا ها رقي كوعان بحي دقال كي سياسة دي دي للقلي مدحوينه غري ادالكا محمد عبدالله فرماجو وحانا حلكاني لومغا عابي كدب دور الشدي مدحويني حسن شيخ محمود دولادا مدحويني حسن شيخ محمود ايا سيمو دوين كي دنبي وحي ودي دقال ادقوي كل جرتو مصوغ ماسوغا iyadoo masuuliyiin kala gadisan oo intooda badan ay ka tirsanaayeen hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir kuwaas oo qaarkood loo xukumay eedaymihii musuqmaasuq ee loo horgeeyay maxkamadda halka kuwa kalena dambiye lagu waayay iyadoo qaarkoodna ay dalka ka baxsadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dagaal la mid ah kan ay dawladdu kula jirto argagixisada ay la gali doonto musuqmaasuqa oo laftiisa uu ku tilmaamay musiibo haysataha dadka iyo dawladda Soomaaliyeed waxa sii kordhaya cabsida laga qabo inay xiriir wada shaqeyneed yeeshaan kooxda xuutiyiinta ee ku sugan waddanka Yemen iyo burcadbadeedda Soomaalida marka kuwa xamuulka qaada ah oo uu ka babanayo calanka dalka Malta oo ay aftuubteen kooxaha burcadbadeedda Soomaalida ayaa ku sii jeeda dalka Yemen taasoo keentay cabsida laga qabo in kooxaha burcadbadeedda Soomaalida ay la shaqeeyaan xuutiyiinta waddanka Yemen markabka MV Ruwen ayaa ka soo ambabaxay dalka Singapore wuxuuna ku socday magaalada Jamlik ee dalka Turkiga markii ay burcadbadeedu ka qafaasheen badda Carabta maalintii Khamiista markabkani oo ay saarnaayeen 18 shaqaale ah ayaa lagu soo waramay in markii ugu dambeysay lagu arkay isagoo ku socdaalayay xeebaha waqooyi bari ee deegaanada Puntland si kastaba ha ahaatee sida laga soo xigtay raad raac dhawaan lagu sameeyay markabka Ruwen waxaa loo ogaaday inuu ku sii socdo waqooyiga dhinaca Babul Mandab ee badda Cas khubarada dhinaca badaha ayaa ka cabsi qaba in kooxaha burcadbadeedda Soomaalida ay si wada jir ah ula shaqeeyaan kooxaha xuutiyiinta dalka Yemen kuwaasoo dhowaanahani bartilmaameed ka dhiganayay maraakiibta shisheeye ee xamaaranaya badda Cas 19kii November faglagada xuutiyiinta oo isticmaalaya diyaarad helicopter ayaa weerar ku qaaday markab xamuul oo ay leedahay Japan MV Galaxy ayaana lagu hayaa meel u dhow dekedda Xudeyda ee badda Cas waddanka Yemen dhowr shirkadood oo ah kuwa maraakiibta ganacsiga oo ay ku jiraan Habak iyo Laudi oo Jarmal ah iyo shirkadda Danishka ah ee Mercy ayaa sheegay inay joojinayaan hawlihii maraakiibta ee badda Cas amar dambe iyagoo u sababeeyay beegsiga lagu hayo maraakiibta ganacsiga ee badda Cas iskaga kala gooshaya
xuutiinta waddanka Yemen waxay sheegeen in maraakiibta ku sii jeedaha Israa'il oo dhan ay bartilmaameed ka dhiganayaan waxana sidoo kale ay sheegeen inay ugaarsanayaan maraakiibta ay leeyihiin shakhsiyaadka ka soo jeeda Israa'il taa oo ay sheegeen inay ugu helinayaan iska caabinta falastiiniyiinta ee Gaza ku sugan dawladda Iran ayaa la rumaysan yahay inay hubayso ta kulaysana kooxda xuutiyiinta ee ku sugan dalka Yemen taa oo sidoo kale gacanta ku haysa qayb ka mid ah dalka Yemen burcad badeedda Soomaalida oo aan la arag muddo sanado kadib markii wadamada reer galbeedku ay bilaabeen inay maraakiib dagaal ku ilaaliyaan badda cas iyo badweynta Hindiya ayaa hadda dib u soo laabatay waxaana hadda cabsida ugu weyn ay tahay wada shaqayn ay la yeeshaan xuutiyiinta dalka Yemen wararka dibadda hadii aynu eegno madaxweynaha dalka Masar Abdul Fattah al-Sisi ayaa markii saddexaad ku guuleystay doorashada dalkaasi isagoo helay wax ka badan 90 codadkii la dhiibtay doorasho la qabtay toddobaadkii hore sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada waxa isaga la tartamayay saddex murashax balse midkoodna looma arkaynin inuu yahay siyaasi weyn oo xitaa ku soo dhawaan kara hanankani Sisi ayaa markii ugu horeysay noqday madaxweynaha dalka Masarida 2014kii isagoo ku guuleystay 97 codadkii la dhiibtay isla saamiga si ayuu ku guuleystay 2018kii guushani waxay ka dhigan tahay inuu xukunka sii hayn doono ilaa 2029ka markaasoo dastuurku uu diidayo inuu mar kale isku soo sharaxo xilka madaxweynaha dalka Masar dhinaca iyo Israa'il wararkii ugu dambeeyay haddii aynu eegnana warbaahinta Iran ayaa ku warramaysa in kooxda weerarada internetka ee Blockbuster ay jabsadeen shirkadda shidaalka Israa'il ee Navatis iyaga oo kala baxay xog 330 GB ah tani waxay ka dambeysay markii saacadihii hore weerarka internetka ay Israa'il ku jabsatay xarumaha shidaalka ee waddanka Iran Ra'iisul Wasaaraha waddanka Britain Rishi Sunak ayaa ku baaqay xabad joojin degdeg ah oo laga sameeyay magaalada Gaza iska caabinta falastiiniyiinta Gaza ayaa sheegay hawlgal ay ka fuliyeen Khan Yunis inay ku burburiyeen taangiyada Merkava haddii markii ay madaafiic ku weerareen saldhigga Yahuuddu ku leedahay aagga Alnada iyagoo sheegay inay dhimasho iyo dhaawac gaarsiiyeen ciidankii halka joogay Israa'il ayaa ku wargelisay Masar qorshe ay ku doonayso in ciidamo wada jir ah la geeyo xadka Gaza gaar ahaan waddada ciriiriga ah ee Philadelphia si halka looga baaro gudadka Hamas loogana hortago inay noqoto marin ay ku baxsan karaan balse sida uu sheegay raadiyaha maamulka Israa'il ee Khan qorshahani waxaa diidan Masar oo u sheegtay Israa'il inay ka soo horjeedo ciidamo halkaasi la geeyo jidka Philadelphia oo sidoo kale loo yaqaan Corina Door ayaa dhul ciriiri ah dhererkiisuna uu yahay 14 km oo ku yaala dhamaadka suudinta u dhaxaysa Qasay iyo Masar wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta nabadgelyo